بعد marka hore waxaad iga gudoontay salaam qiimo badan salaanta la isku salaamo ad kasta maqaamka iyo maamuska halkaan ay ku fadhido waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib hadal macnihiisa iyo dhadhankiisa intii iga horeysay ayaa tiray oo cid kastaba meeshi mudnad ay ka taabatay waxaan inkaaga mahad celinayaa ajiibidda aad ajiibteen iyo ka soo qaybgalkii aad nagala soo qayb gasheen kulankan loogu magac daray wadatashi sida ay noqon doonto maqaamka caasimadda iyo shuruucda hadda miiska saaran ee doorashooyinka wixii aragtidiinna ah in la dhegaysto ayuu ka dhigan yahay kulankani maanta waana maanta iyo beri haddii ilaahay ilaah runtii waxaan aad iyo aad u aaminsannahay muwaadin kasta oo soomaali ah inuu leeyahay xaq inuu leeyahay inuu helo xuquuqdii muwaadinnimo inuu helo ayaan aaminsannahay taas waxay keentay inaan ustaad dalmar oo hadda halkan ka hadlayay inaan maaragtay doorkoodii xuquuqdoodii muwaadinnimo inaan ka siinay gobolka banaadir inta aan joogno fursad ayay noo tahay intaas kadib maanta keliya kuma eka waxay tidhaa waxay ahayd mamaayada carabta waxay ahayd likulli maqaamin lahu maqaal maqaam kasta oo la joogo maqaal ku aadanuu leeyahay walikulli zamaanina lahu rijaal zaman kastana rijaal uu leeyahay haddii marka murashax kasta ee madaxweyne uu ka fikiraayay inuu dalkani doorasho qofi cod gaarsiiyo dastuurkii soomaaliya uu dhammaystiro uusan laalaanin 22 sano kadib haddii maanta ay ka soo yeertay madaxweyne xasan sheekh in haddana lagu mucaarado waa nasiib darro qof kastoo caqli leh oo hadda suldaanka ugu dambeeya uu ka hadlayay wuxuu isweydiinayaa war haddau ahay hadaaqaaga khudbadaada kelmadaada hadday ahaaday doorasho qofi codaan dalkan gaarsiinaynaa haddii maanta la yidhi doorasho qofi cooda ha la aado maxaad adigu u diidantood u qaylinaysaa kubadda gool haddii la ciyaaraayo 12 qofoodoo maarata kubadda ciyaaraaya mid kasta wuxuu dhan jecel yahay inuu kii goolka dhalaynaya isaga noqdo war goolkan hadda xasan sheekh aad lalshee aan u saxbinno waxaa soo haray caasimadda caasimadda waxaa la yidhaahdaa waa muqdisho taariikh dheeray leedo soo jireen ah oo quruun ka hor ah ayay leedahay dhowr muqdisho aasantay muqdisho 1 iyo muqdisho 2 iyo waa aasantay muqdishadii saddexaadaan ku noolnahay intaasoo waxay leedahay taariikh ah waxaan diyaarinaynaa buug la yidhaahda taariikhda muqdisho oo la qorayay oo aan rabno inaan soo saarno mar dhow haddii ilaah yidhaahdo waxay ku tusayaa marka caasimadda waxaa la yidhaahdaa sida suldaan ka dhawaajinaya waa madaxa oo kale qofka bini aadamka ah inta uu jirkiisa ka dhigan yahay maxaa ugu muhiimsan kelmadda waxaa ugu qaalisanaa la yidhahdaa qalbiga ugu qaalisan qofka jirka ah waxaana ugu qiimaha badan waa madax maxaa yeelay afkaad wax ku cunaysa intuu ku yaallaa dhegihii intuu ku yaallaa sankaad wax ku uraysa indhaad wax ku arkaysa intaba madaxay ku taallaa marka caasimadda xuquuq ma leh laakiin inta kale xuquuq leh cid laga yeelaya miyaa jirta waa maya waa afka waxa waaye haddii aad diiday waa adiguna waha cun maxaa la muraayadi la iska fiirinayay waaye caasimadda soomaaliya hadda soomaaliya inteeda badan waa amni haddana waxaa la yidhahdaa soomaali amni kama jiraa la yidhahdaa maxaa sababaayo caasimaddan amni ka jirinaa laga wadaa
هذا مركع عاصمة دنوا أمني وهذا رتين وعور مركز عضو واحد نقرقاء كسعضة واحد مدارس كفرا واحد اسبتال كفرا واحد مارة الرواق جرحس كفرا يارها مركز اللي سمينا ايو واحد ودوين كالاسم ايو واحد دارا كالاسم ايو الدون كيا ترتن اوكو جرمانتا عاصمة الصومالي نومال كشضو لكن لحظة كحرية دا مركز انقاذ النوحي كدن بي لحظة انساقال كي افقن بي مركز ودعوحي كدن بي صوماليا دورشة حلال او قف يعود اكمد عين ها بلوغا ما يهرودان ليه جرني سيدي تميني دكي جوغا جوغي بلوغا ما تان كبال لني حقا كصوبة غيسة تانية نين دوران دور تحونا دان دكا حود باجسانية اسكا ما بحن الدون كماركا وانا لا يابنيا إلا اي هدا هدا نأفر إلا باتا سانا وحان مروهينا ما لينك استو هنگركا هول وضاها صوقرو قبرها صوقرتو نين استاذ هستا صوقرو ما لينك استو أم حيران سيد بالفصر إيمان وكرنا واجيه وحان ربنا مركا سيد عونك دل حايو وقوي قلبيت جوغي ما لين دويت أولها كاركا ساحنها يسارنا يا هذا كان موسو هذا شل بيام استعمال جرتي ما أنت بيام كواكا سا وحان ربنا أنا ترى دقف كستبا بيام كواكا س إن كاركا سلا سوتر تاسو حاكم بتبادا يا حل ما ندحي كل نواش حل ماك أنا ما دور تبا أنا جا ما عد إله هاي تيب كي جام كسب حو كلية لا لوش عندي بو كلية حبت بو مشاكل تدبا بري لا لوش كم صاب حنا لا نهدي لا هذا شعبك كدرت حقبه مركب وعن ربنا هدي لا يرادو وأما هتنتهين أركتدينا ولا نود قرينا أي ونقي ما يسنتهاي وعن ربنا إنا المال وقسوة جيسنو بنادر حقوق دي سئنو هلو هذا دورشة سارن ميسك سارن هل ما فرحي مؤمن قد يتسطور كي كميت هاي قد يتسطور كي دادال بدن وسميا وقم هاد علنينا كان ماذا حبنان يكا كان بارلمان كبا لكن ما هاد علن توحي لما استرمي ما انت مقدوشة وحي ربطيك ارتماش عص هدي الهي راد انت كاو الرئيس واسك هذا هاي قديك دورشين كي هذا ماذا حبانا هذا لما جاب ولي لما قال كي دورشين لكن هير برلمان وهذا قطب هذا برامج كده سودي ريو أيو جواب تمرك وصار سعره واحد بنادر أي ربطه أيان أيقونا أن أرك دونا أنا صعب دونا أي كان هدي لا يرادو بنادر وحي ربطه حقوق ذي بنادر وحي ربطه إن حقوق ذي ولا ماستر أنا يشوف أنا ما سنتين مرة بنادر كده ريو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.